ده فرقة كل نوادرات كا قالها وزيرة حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية أو أحكي لبعض إنه عيسى أي سوي مدان سي أي سورة في القرآن ونوادران حولها مدنان طول القرن كا إيو هبلوح أوجين كرو وضع شقين تا وزارتها إيو هيادها كل دول أي حكومة سيلو فليو باهيا بشرو قبطو أدي كده دولة ده وحالها مارمانا إن أي هذا دولة دولة جاه يوزارة هو يسكو فهم كيهين سي دو سي دونا هو الشقيان مدن يال يمر وين وجودين كا هو وين اللاقة بتاعي كل مدارات كا حيهين كو در در قلين تنظام كا ولا شقين تا هي هذا دولة دا إسلا إيو إسلا جانقات كا قلها سارح حكوت المامي إن شانت يجيبت hal mar la isla qaado marka waa qodobka koowaad qodobka labaad falanqaynta hawlaha hortaminta ula xukuumada iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda qodobka saddexaad adkaynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshaha hawleedyada xukuumada si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan afar fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda golaha gudanaya shan dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dawladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dawliga ah hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dawladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan mudanayaal iyo marweyn labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiina maskaxdiina iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa hawlaha hordaminta ula qaranka waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani kusoo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan waxaa la yidhaahdaa madax meel ka sarreysa oo la sarax ma leh cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan sawirana wadagelayaan sheekaysanayaan ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan maskaxdoodana tuujiyaan soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u yeelan doona waxna ka bedeli doonaa mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe hawleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan waxaan idinku adkaynayaa in si degan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey islamarkaana aad ka soo dhalashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee ududhaxaadka u ah dowlad iska Soomaaliya waad mahadsan tihiin kulan wadareedkuna waa inoo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena